dowladda Kenya ku dhawaaqday inay iskaashi ganacsi ay la bilaabayso Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dalka Kenya iyo ganacsatada qaadka mirooga ee dalkaasi ay wadahadal la bilaabi doonaan Somaliland si Somaliland loogu iibkeeno qaadka mirooga. Wargeyska The Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa shalay tole daabacay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay ganacsatada qaadka ee Kenya u fasaxday inay wadahadal ganacsi ay la furaan ganacsatada dhiggooda ee dalka Somaliland. Dhawaaqa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa yimid kadib markii uu gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka mirooga ee Kenya, Kimathi Munjuri, uu dowladda Kenya ka codsaday in la dejiyo siyaasadda qaadka mirooga loogu iibgeyn karo suuqyada Somaliland uu ku tilmaamay kuwa dihin. Agaasimaha waaxda ganacsiga wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraal uu qoray gudoomiyaha ganacsatada qaadka mirooga. Waxa uu sheegay in fikirka ah in jaadka mirooga suuqyada Somaliland la gaarsiiyo tahay fikir lasoo dhaweynayo maadaama uu xoojinayo iskaashiga ganacsiga. Laakiin mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan waxa uu waraaqdiisan ku yidhi, waxaanu soo jeedinaynaa in muddada booqashadu socoto lasoo xulo koox ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad oo u dhug yeesha qorshe kasta oo fiiro gaara leh. Ururka ganacsatada qaadka mirooga ayaa dowladda Kenya iyaguna ka dalbaday inay wadahadal la bilowdo Somaliland, islamarkaasina ay dowladda Somaliland ka codsato inay laasho cashuur adag. Oo ay sheegeen inay Somaliland ku soo rogtay qaadka mirooga, waxayna sheegeen in farqi dhinaca cashuurta ahi u dhexeeyo qaadka Itoobiya iyo midka Kenya ee Somaliland gaadha, iyagoo xusay in jaadka miroogu uu halkaasi ka helayo suuq cusub. Cabdiraxmaan Axmed Yusar, wararka Star TV.